ilaa waxa ka hadlayaa ilaahay raxmaad degdeg ah inuu siiyo oo shilalka naga qaado sidoo inoo qaadi jiray ilaahay ka barne subhanahu wa ta'ala adi aad baan ugu mahadsanahay anuu soo ugu faraxsanahay professor kiyo taageerayaashiisa xusuu ku soo kordhay waxa leenahay ku soo dhawaada ilaahay ka dhigo kuwi aan ku rayno ee wanaag nagu soo kordhiya waxa markii hore aan jeclay inaan tacsideeyo dadkii ku dhintay qarxii ka dhacay Muqdisho shalayto ilaahay waxaan leenahay jannadii ha ka waraabiyo in kuwa dhaawacmay ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo walaalayo waxaan jeclahay iyada inaan ka hadlo arrintan xasan inaan kala xidhay ee ah magalaan saaye xasan maxamuud hadda wixii qalad dhaca dowladda samayso waxa jira institutions u samaysan inay ka hadlaan anagu xusbahaan arrinta aad baa aan u wadnay laga hawlgalay xusbiga kalena waa wadaysna wadana qolaha ka socotay institutionska waxaa kaloo iyaguna ka hadli kara masalan wakiilada deegaanka laga soo doortay oo kale oo ka wakiila marka way naga reebantay inaynu qofkii magaalada Saaye la arkay oo dambi laga galay aanba dulmi ku dhacay inaanu af qabiil ku hadalla horta ma fiicna laana waa shaqaale dowladeed ummad oo dhan buu hayay ummad oo dhan buu ka wakiil yahay wixii xumaan ee qadara ku dhacda dadku dhan bay ku dhacaysaa marka in qofkii la reereeyo inoo ma fiicna hase waa mid arrintan insha allahu tacaala wala soo deyn doonaa insha allahu tacaala ninkii la soo daayay waxaa lagu maleeyay uu xanuunsanayo wuxuu u risaayn gareeyay markii horeba xanuun laakiin dadku ma oga inuu kaas xanuun looga damimtay waxaa loo qaadanayaa uun in dee qabiil ahaan loo sameeyey marka insha allahu waynu dhammaan doontaa walaal waxa inagu haddeen nahay reer Soomaaliland dowrta waxay nahayn dal wadamada afrikaanka ah ee lixdinkii xornimada helabeenu ka mid ahayn wadamo badan oo afrikaan ka horeynay markii aynu doornimada helnay waxa weeye waxaan qaaday jibad jibo ah soomaali weyn shan soomaaliyeed taas waxay keentay inaynu si ah emotional ah aynu soomaali ula midownay intii reerada la ixtiraaf intii reerada aynu xitaa ku darsameen ilaa shan iyo soddon wadanbayna ina ixtiraafu had way qoran yihiinba wadamada bergana ixtiraafay wax la sameyn kara maaha arrintaa aan wadnay waxa inaga dhacay inay noo socon weyday oo midnimadii jabuuti kow ay 77-kii ay isku taagtay gaar 1980-kii maxamed siyaad bare uu seexay daaif ku seexay inuu ka haray NFD 88-kiina uu seexay inuu ka haray Soomaali Galbeed marka halkaasay ku dhamaatay xiisi inuu hayay inagoon eegin ba dagaalada inagu dhacay iyo beelaha inagu dhacday waxa weeye haddaad calanka soomaaliya aragtid waa shan gees saddexdii kale way iska tegeen wax keena loo haysta garan maayo caqliguna maa hadee halay xukum caqli maaha waxa weeye inaan gurigaaga aduu xukuntaa way hagaajista soddonkii sano ee aynu soomaaliya ku jirnay waxaynu ka soo noqonay inagoo soomaalida ugu faqiirsan inagoo ugu tacliin yar inagoo u dhaqaale liidanaa soo socday inagoo qaybsan inagoo midaysan reer Soomaalida wali bilaanan kala qooni ku ka yimaada ceer gaabo markaan iskuul ku jirnay waa kan maahan professor ke waxaan marka gudida la doonayo iskuulka galbeed iyo bari baan u kala footeen jirnay qabiil ka ma noqonay moqti maanta inagoo kala naalo kala beela ah kala shakisan ayana ka soo noqonay Soomaaliya baad waxaad eegtaa soddonkii sano ku jirnay Soomaaliya aan ka lahayn
iyo 82-ka waliba waxay noo bilaabato nabadu berigii ciqaal dib loo doortay 96-dii bal waxa aanu qabsanay beriga iyo wixii intaan ku jirnay qabsanay kale eega maalinta aan Soomaaliya ku jirnay soo doka sanado jaamacad qurumayn lahayn magaalada buuraha fooq uu kamu taagnaayna wadan maayo lahayn laamiya maanta waa aragtay laamideen inta jaamacadood compass been noqotay buurame subaxdii markay baxday waxaad moodaa inay tahay magaalo ardayeed alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta 2020 xildhibaan oo laga soo doortay buurame ayaa gacanta buurame xukuma 76-kii halkan aanu waa nimi anaga waxaan nimi ninkaa u dheelka ah Shimbir Cumar Shimbir waxaa joogay nin Subeer la ilaahay Barsaaba wuxuu nagu yidhi yaa ma iska soo gelisay magaalada idagoo bilaafisa hadlaba oo reer buurame maalmahay sayil cunid daahir ayaa ka shaqayn jiray reer Seelaca waa ninkii la dilay waa meeyarkii quraha waa kuwii la dilay anaga waddanka inaga maanta gacanteena ku haysanaa inagaana inagu xiran tahay inaan hagaajisnay inaan foolxumeyno qof kasta oo reer Soomaali xil baa saaran marka waxa weeye waxaan anagu xusbiga u sameynay waxa ahayd 2009-kii markii buurame isku dileen magaalada saaye jabhadii SNM isku dishay burco ayaan lana ku qabanay workshop maxaa dhacay baan nidi waxaan ogaanay ilaa 6-kii ba mushkiladan haysataa inay ahayd hoggaan ahaan hoggaan xun markaas aan go'sanay inaan siyaasadda galo saas awey tan ugu kaliftay inaanu markii la distoorkii la sameeyay inaanu xusbigii u horeeyay ururkii aan sameeyay labaad markii dowladdu la sameeyay hada waxa weeye waxa aanu ka tabaneynaa aanu tabaneynaa ku imanay mayso inaan dadkeena qaybino waxa ku imanaysaa inaanu sharci sameeyno sharciga ilaahay la ilaaliyo weeye sharciga uu wanaagsan yahay horta waxa laga bixi kara waxa ay ahaa kitaabka Ilaahay sunnah rasuulka (alayhi salaam) kiimaynu qaadan kii waxaanu qaadnay secularka ahaa isagii ma hagaajinay oo ma ku dhaqmina waxaan rabnaa anaga wada aragtay xusbigeena tawxiidka ku yaala cadaalad iyo daryeel baa ku yaala waxa weeye waxaan ugu sameynay cadaalad ugu dhow tawxiidka in kitaabka Ilaahay iyo sunnah lagu xukumo Soomaaliland baan ugu sameynay insha Allah ta'ala lagu xukumi doonaana taana ka bixmayno hadaanaynu qabiil iyo balaa ka bixmayno waxa weeye walaal mar inagu ma kan is eegno aynu qabsanay intaasi bal Soomaaliya 72 ka sano kala maqnay maxay qabsatay hal magaalo oo nabad ima jirto hal magaalo oo nabad ima jirto waalin kasta waad aragtay magaalooyinku kala xidhan yihiin halkay ka sameysan lahaa in maamul maleysan shan madaxweyne sameysteen marba afar qof ba afartii sano waxa la dooranayaa qaar lacagta adduunka lagu cunayaa waa la fidiya qaar kale imanaya marka wax weey nin tiisi daryeel waaya taadi inaga ina haysata qofka marku tiisi hagaajisto ayuu takana ku dare kara maanta waxa Soomaad u baahan tahay hoggaanba u baahan tahay kala kishanaad waad ogtihiin Soomaala wada lahaan jirtay waad aragtay maanta ninkii halkaa laga riday wuxuu sameyn jiray hoggaankii Maxamed Siyaad Barwa ka keenay in Soomaali is aamin weydo waa ka keenay inay gaalkacay oo laba magaalo kala noqoto laba wadan kala noqoto iyo waxa way waa hoggaankii xumaaway waddadii lagu jabay lama raaco maxaa taa keenay qabyaalad iyo eexba keentay ummada waxa deeqa waxa weeye waa justice waa cadaalad bay keenay ana waxaan rabnaa xusbigaan inuu noqdo xusbigii wixii inagu waxaan la toosiyay taas waa maanta aan aqoon yahaniinta ugu yahay waa tan ku tala galay laakiin dadku uu waa laay hadda uu miirsanayaa insha Allah ta'ala qabyaaladii waa laga keenay waxa Ahmed Wali waa professor islaamanta anuu buurma tiyoon urur jirin kulmiyo jirin ayaan 2019-kii imaad 2019-kii kulmiyo gadaal uu ka sameeyay wakaas waxaan ugu imey ramax 2019-kii Ohio ugu tagay anoo xusuuska soo sameeyay bishii May dadkan gidaarada way ka soo kaceen dadku tashaday wax hagaajin ma waa ku
qofka haddaanu markii soo rabo oo waxaan hoggaan noqo oo hagaaji halkaa fix garee markuu kuruska fadhiisto way ku soo oodmisaa waxayna haystana waa aqoon dara wey bal imika eego mid wasaarad kasta ilaa DG ilaa wasiir mid wasiirkiisi xaq ahaa fadhiya ma jiro aqoonteedii leh ina muumin baa ugu fiican si ina sadad muumin laana meel beeray uu ku soo koray iskuul jaamacadka uu bixin laakiin beeray buu garanayay waa aabihi wax beeri jiray at least hort wakaa maanta ugu fiican wakaa ugu fiican kuwa kale waxna ma garanayay wax stagnation baa ka dhacay imika haddaa runtu ogeysid ma fashion garanayn maanta magalan saay institution iskuul ma fashion garanayn waa stagnant marka waxaan jecelahay wixii inaga xun inaan wanaag ku samaysano maaha qofka madaxda ee anbaha ahaado caaqil anbaha suldaan anbaha siyaasi in ummada cunfi iyo nabceesho la dhex geliyo maaha waa in dadka la isku soo jiida diinteenaba inaad tilmaamis inoo sheegisa inaanu nabiga maxamed ka bacdi in inagu wanaaga ummada furnaa weeye kii isagu wadanka hagaajin waaya dee ofiskanu ka saari doonaa imisa ina dhaafay way iska socon doonaa laakiin waa inaan qaranka ilaashanaa qabiil aan ku qaqaabana beela waxay noo tarimayso qof kasta aqoontiisa wax ku siin doona insha allahu taala aqoontiisa dadnimadiisa ayaa kartidiisa daacadnimadiisa iimaankiisa ayaan ku siin doona insha allahu taala doorashadii waa soo socota waa inaan dad wanaagsan keenna waad aragtay maanta magaalooyinkeeni way uriyaan ninka magaaladiisa hagaajin waaye ma meel kale hagaajin karaya institution isku dhamaan naga baqti baarlamaanka wala aragta ma waxa aragta baarlamaan shan sano la doorto shan iyo toban shan iyo toban sano jooga bal guurtidan eeg ma guurt ma u baahnay maanta berigii waxaan ugu baahneen markii ay dawladdi qabsoomi weyday ayay faakumkii noo buuxiyeen waan ku meel gaadhnay ragii odayaashaha sheekh muuse goodaad iyo ragii way wadad inteen ciyaal baa fadhiista meesha kaasi aday waxa tii hay-ad u sareysa maxay waxa waxba garan maayaan ilaahay ma guulaaray meen u baahan uma baahni laba aqal uma baahni laba aqal dhaqaalahiisa uma hayno baarlamaanka inuu badsan doona insha allahu taala uma baahni waxa maanta shaaki saaku soo tawxii doorasho dhicmeysa buu waa ninkii weynaa saleeban waxaan u sheegay haddii dhic weeyda inaan gudoomiye noqonin waanu ka saarnay dhaxabaanu ka saarnay nacmaanu noqonay hadduu isiri waad fadhii doontaa ayaa waa la kordhin doonaa no dhici mayso dee looma baahnaba maxay inoo qabteen nabadda kama shaqeeyaan meel kale ma tagaan labiyo sideed mushaar bay naga qaataan maxay qabtaan waxba ma qaataan waxa cashuurteeda bay cunayaan wax alaba qabtaana ma jirto waxay yaqaanaan quuna maalinta la kordhinayo quuraynu ogaanaa inay jireen in kale maalinta la kordhinayo marka waxaan leenahay boori maayo reer awdalaahi dee dadku caqli buu u baahan yahe caqligii keena kala qaybiska inaga daaya beel dhexeya mid shishe ma jirta hal beel baynu nahay hal beel baynu nahay aynu meesheena ilaashanno ayaan leenahay walaalayaal insha allahu tacaala waa inoo dhacaysaa doorashadina waanu ka shaqaynaynaa hadda waxaa laakiin ka maganahay in dad wanaagsan keentaan dad oo damiir la keentaan oo wani qofka wanaagsan codka siisaan ayaan idinka maganahay de waa goor dambe ayaan dee saaxiibkeena dee markii hore iska ambaday hadduu ilaahay soo celiyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin saami qaybsiga waxa weeye saami qaybsiga dadkeena markaynu tirino waynu tirinaa dadkeena insha allah markaynu tirino adduunka waxaa lagu qaybsaa kuraasida laba cayn labada mid baynu qaadan doonaa inaynu kursiga Soomaaliland u bixino qiimo u sameyno oo masalan ilaa 7,000 boqoxa ka wakiila hal qof hal MB oo aynu xildhibaan kastaba uu ka wakiil yahay dad isku mid ah tiro isku mid ah iyo inaynu gobol ahaan u xaqaybsanaa oo haddaa ay 30% noqoto reer awdal 30% ay yeelataan awdal yeelato of the total seats caalamka iyanu mid la jaanqaadi doona
intaa ka horna wixaynu ku heshiino hadda xidiga la waaday hadda xidiga lagu socdo baa la yiraahdaa xidigaan ku socon doona laakiin doorasho ay noo dhacdo walaalayaal assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh